Yaysan la yaab kugu noqon haddii aad i aragto mar anigoo qoslayo marna aan ooynayo. Tani waa sifaadka ay leeyihiin dadka wanaagsan. Qofka wanaagsani waxaa ka oysiiya waxyaabaha aadka u daciifka ah, ilintiisuna degdeg ayay uga timaadaa marka uu afkiisa isku difaaci waayo. Taasina waa waxa kaliya ee uu awoodo inuu sameeyo. Laakiin nasiib darro, nafteedu waxay joogtaa zaman ay dadka badankooda u fikirayaan si qaldan, kuwa oo u fasiranaya habdhaqankayga wanaagsan iyo ixtiraamka aan u hayo cabsi, iyo kuwo kale oo wanaagayga u fasiranayo daciiftinimo. Maxaa yeelay nasiib darro waxay ku xadgudbeen qalbiyo ku kalsoonaa, waxayna moodeen in dadka oo dhan ayagoo kale ay yihiin. Laakiin aniga waxaan kalsooni ku qabaa inuu Allah igu arsuqi doono dad wanaagsan oo aan wada noolaano. Dadka wanaagsan kuma kulmaan si dhib yar, laakiin waxaan kulmiyay niyadooda wanaagsan. Nabadgelyo iyo naxariis Allah xaggiisa ka timaaday dushiina ha ahaato.